أنا ولا بريابة الإنجليز كندا بعد هذا برنامج ودقان أمريكا أنت كندا وماشى اللي قبل لابي بعمدو ماشى كانت هو كندا بلده هالكابي شوكتا إنجليز إيه هستا حتى أي كانوا سوق عادين مقاعد أي كوفديان كندا أيها بلايا داسي إنجليز كاكو حيجو إنجليز كحال غيري marka ninka ay uu deela odaygi horta la buriyo guriga 4-5 baa joogta moogtahay gurigi ilma joog hay sameynaysa horta waxay soo raasanaysaa wiil yar oo shidan oo kala xidhan oo wiilasha alla hoogayo baayan hana Ingiriiska laba system bay deelaan dumarkii badana hay qaarkood waxay sameeyaan laba systemka koobaad waxa weeyaan ninku inuu meesha yimaado oo deelma anihiisa la cabo laakiin sharadka koobaad waxa weeyaan ninka in horta furo farta laga saaro waa garta furaha farta laga saara adeeg xataa uguma soo doonay hadduu da asaga u gartuu rabbi u dharbaax lama sheegin laakiin baby aan rabbiga la ii dharbaaxayso aniga lama qabo hoogay astaghfirullah tawilak ta koobaad waa taa weeye laakiin pointiga ninka ugu gadaysa weeye maalinka xaflad iyo tacsi iyo aroos la leeyahay allah waa daddy daycare iyo boy care mintee muraayad madow xidhato dankay taagaysaa saaxiibadeen asxaabtii hay seetina xaajiga ay keene markay xafladii wixii show off ani soo doon qalbiyo dhakab gaariga intaas ilaa arkay rabtaa danka dhigaysa hadalkaa dhibaayo la hawla first of all taas weeye ta labaad ingiriiska laga yaqaano waxay tahay part time wax la yidhaahdo ahe Australia waa qabna part time ninkiina part time husband al dhahan shaqo miya shaqo habina dhowr gabdhood meesha ku wada fadhinay qaar baa waxay dhahnaa ayaa hodan waa baxanayo hadalkaali noo mariyo naxagee u socod maaruus ba u socod maya part time ma fahansani fresh ahay na waa maxay part time aad waxa istiri shaqo u socda masaakiinta na waa maxay part time dhaq baa la yiro waa la baxay taasida ka hor bay ahayd waa fahmi waay marka walaalo waxaan maxaa laga wadaa part time kan ma fahansanid laa ilaaha illa saas waa amini waay ma hubin doontaa hooyo ma hubin doontaa habo ayaga waxa ku naayada ii kale buni waxba noo kale way yimaadeen dango saddex bay ahayn maalinkii labaadna mid maalinkii laba baxday ta kale way sii rug raacay maalinkii dambe time-ka u lahayd waxaan ku yidhi walaalayaal oo part time-ka waqti wadanka ku cusub waxaas ma fahansan dhagweyn ba ahee part time-ka walaalayga dabagee muxuu yahay part time-ka waxa weeyaan bay yidhaahdeen anagoo single mothers aan ahay ilmaha guryaha noo joogo nin iyo ma rabno hotel iyo waxaa la aadayaa iyo gurigiisii asaga waa is aroosaynaa baa lagu yidhi sheekha wacanaynaynaa 50-50 aa la dhahaa waa kaas waa ismehersanaynaa hadduu ilaahay ku waxaan yaakin disgusting ani ahaan ila naqataa waxa weeye absolutely waa ismehersanaynaa baa lagu yidhi maalinkuu kuu baahaye baby macan waa kuu baahanay intee maanta masarkeenaya dhadha hotelka gabadha ayadaa booking garaysan markaasaan ku yidhi majidhkiini hodan ma xasuusataa pretty woman iyo waxaa ma dareemaysidoo adigoo lagu qabo oo aad pretty woman ma xasuusataa Julia Roberts iyo Robert Redford filinkii Julia pretty woman you have to look at that movie baby girl haye iska socohay marka waxaan ku yidhi ma naftiini iyo maalkiini plus miya marka hawshane maya hawsha si fiican u qabtaan kiina anfici waayo hawsha أعوذ بالله طبعاً كي هوشي أنت هاي ده هوشي أنا دروي هاي وأنو لتشوجينا مالك أوبهر يسر والله فني بقى مرمر قبلي وينسي وقصو حنكوي ولا مركك وما هاي واحد كلها قلبي وكل حيس ساعتها في عندها أي ما أنت ما كل مكرنا أوكي بنقولي مركز سي سعتي ريزن كأوسي سعتي دواء السكتي ما حشوتي you know الله يا ما إلا أنت وحاول سعتي بقى أكتر إن فلاي واي هذا نه أجو قفتان وحين نكبه أجور ست إنتاس واي
diiqaya الله هوي gabar yar aad oo yarta hooy macaan iga aamus ma xishoonis ku tamay ka xishoone ninka waaba ugu tala gashay ciyaalkeeda inay ka tagtay soo nimcaysatay soo noqotay intaas waa waxay u nooshahay adoo adigana ku sheegaysa inay part time shaqayso dee qofku hadduu ilmihiisa weynaado muxuu guur ka doonaa soon ka soomo hadduu nafta u yaabo allah ya in adeere macaane soonka taa waajib waaye oo alla ku saaray iyo sunno aad adiga samaysanayse waxaan rabaa inaan u sheego sika hooyo macaane hodan gabadhaana scientifically aan rabaa inaan cashar u dhiga horta fatuush miya qofkii la hadla mise waa make up baa hiba qofka su-aasha weydiiyey waa ayo waa hibo hiboy hibo qofka dhaha ma sooma adiga miya moo iska soomaha ana ilmo waaweyn fiiri hooyo macaan hooyo macaan ma og tahay nolosha ninka iyo naagta markay wada joogaan isu tagooda naftirkooda inay ku jirto caafimaadka gabadha sax hadda marka shuhada ayadana nafley waaye ilmo yaryar haysataa ayadoo yar ay single mother noqotay anaasoo la ilmihii uga tegay dhinaci kale sughe marka waxaa jira fiiri drivinka ka hadlaya hadda raalli ahaadayahe fatuush iyo makeup haddaydan guursanin raalli iga aaday intii daawanaysa 390 ah hodan online adi xataa hooyo macaan iga raalli ahaa sometimes waxa way diinta way ogashaa in runta lasu sheego wiil yar oo maasha allah 2 jira ii jooga habar yar first baby oo guurna waa soo maray maasha allah maya hooyo waxaan diina overload oo 16 inaan ku geliyo hal mar ii dulqaado hooyo sidaan igu qaado aniga qof waxa ay sariixad ama ka xishooda runta hooyo macaan waxaa jirto gabadha iyo wiilkeeda ama odageeda markay isu yimaadaan maasha allah nimcadii iyo ducadii markii malaa'ikada ajirkooda meel laga dhigo scientifically waxaa jirto wax la dhaho farxad gelin gabadha ma habeenka fiiri for example iga raalli ahaada wiilasha walaalaheeyo meesha ku jiray aniga markasta ii haystay inaan shiiqad ahay shiiqad in regard of truth haye hooyo macaan of course markay ay gabadha iyo odageeda ay isu magaciisiyaan subaxa dambe gabadha markay soo kacdo farxaday la soo kacaysaa odageeda raali gelinaysaa oo wax walba u diyaarinaysaa ama hadday dhar ahaan lahayd oo feera ah ama quraac ama adi waa la yaqaanaada shaqaday gabadha qabato habeenkii la israali geliyo calaa ay taxaal intaasaan hadalka kusoo koobaya marka qofkan marka ayadoo yar hadday garoob noqoto part time waxa ku qasbaya waxaa waye ilmaheedii oo yar yar oo gabdho u badan yihiin ama wiilal u badan yihiin ayaantan laysma aaminade nin kastama la soo gelin karo guriga inuu magafo soo maray iyo inuuna soo marinna mataqaan dadkan jidkaa kasoo dhex qabsanaysaa part timeka naftarkiisa because of you know your feeling meeshaasa ku ekeeyey marka hooyo macaaneed xasaba calaa daruufad jiro darteed ayay dhacaysaa in ninkii uu kula heshiiyo inuu guriga ugu timaado saacado kooban isagana waxaa dhici karta daadi daycare oo asagana uu yahay single oo maalmo uu ilmaha inuu haayo ay tahay marka duruufahaasaa dadka isu keena dibadda nolosha way adag tahay soomaaliya shaqaalaa la leeyahay optionnaa jiro a and b ilaa iyo ya marka xagga dibadda ma jirto taasaan sheekada kusoo xira marka waxaan ku yidhi hodana ninkayga habeenkii dambaysa aan xabadkiisa oo jiifo ka dhunkado maseba mar iga shaqo tegayna intuu ikiciyo iyo iga tegi waayo intuu ii soo hoydo aan xabadkiisa geli waayo leeyahay see tahay how was your day aan lehay oo habeenkii markaa ilmahaas intaan tv daarano aan muhiimada waxa sameeyaa garabkiisa inta madaxa saarta daan filinka oo maalinka igu kacsantahay inaan baalaha karifanaynin oo maalinkaas in aan ninkay kulkulinaynin optionkaas maadan dooran hodaniiniye hooyo macaan this was not your option hooyo this was yani single mother niman ka hadlaya hooyo iyo adigoo over 40 ah oo suuqa la istaagi karin nin caruurihii aadan jiidi karin waxyaabo badan oo xasaba calaa daruuf gabadha soomaalida ah oo badana ku qasba inayna guursanin ilaa 50+ waxaa keenaya ilmaheeday asturaysaa ilmaheeday jaamacad ka baxsanaysaa ilmaheeday make sure ku samaynaysaa inuu keligiis lugihiisa ku istaago ama lugaheeda wixii ilaahay ka siiyey inkaar qabihii hore uga tegay ilmaha bal hawoy waa maaqsanta horta laakiin bal hodan iyo ani maadaama aan isku eejinahay noo kala bax waxaan rabaa fikradan inaan weydiiyo siday ayadu ay la tahay camal ma fahanti jazakallah qalbi waayo horta eejka hadda anaga aan joogno inaan yacni dhahno guur la-aan aan ahaanayna horta wax suurtagala ma aha
you know waa la Thank you. guursanayaa reerna waa la dhisanaa laakiin qof over 40 ah ilmihiisa waa sax horta nin ma dhex keeni karo ilmihii teenagerska noqonayaan maxaa la dhahaa akhlaaqiyan ninaan dhalin in loo keeno xoogaha waa adag tahay ma fahanti adigii xataa hooyanimo ma aragti maadaama aabahood ka tagtay fiiri aabahooda xujo ahna banaanku kaa wiidaysana marka hore uu ku qabo kuma rabin markaas wuxuu bilaaba pressure ah ninaan aniga controlin ninaan aniga garanaynin ninaan aniga hubinin creditkiisa criminal record inuu qabo war goormaha annaga waxaa Soomaaliya la joogay criminal maxay tahay the more criminal you are the better you are for the ciyaal waxaas hadda marka laakiin dibadda marka la joogo ilmo kasta ma keeni kartid ma u keeni kartid ninka صح kii ka tagtana ma ogolaan ka wadaade waxa waaye limited waa optionka limited ah soo daahiboy yaa maama laakiin marka sheekadaasi marka ani waxaan ka wadaa dadkan ugu eejka ah guur loo diidi mahay ha guursadaan sallallahu baarik laakiin maamo kontonkii ku dhow ilmaheeduna ay hadda anaga nala eg yihiin hiboy naftaa leedaho kale leedaa soo moogid yaa maya ay isdhegaysano hooy macaan hay naa hodan codkaaga lama maqlay telefoonka saani u dhig waxaan yidhi hadda may maqashaan hadda waa ku maqalnaa maamooyinku marka ay caadadu ka go'do ayayba ugu daran 14 naamaba ogeyne naa warka ii caadadu ka go'day hay استغفر oo hodane hooyo macaane hadday aniga 300 mareynay 148 topic aan bilaawno waxa u maleynaa waa kala kicin aan u maleynaa gameka waa laga maarmaa hadda war gameki waa laga maarmay the real game laga hadlayaa topic nimanka ay jecel yihiin waaye ma sha Allah inaan maya ana horta saas umaana ogeyn markii la weynaado inay xaaladda sii cakirmayso laakiin ani ahaantayda fikirkaas hadii la weydii lahaa ma aragtay ilmahaygo dhoori 10 jira ah oo waxaan ku ri 20 ba iska dheh 20 jiro de anigu ilaahay aan leeyahay keensa ma lahayn oday maya layla meena intii iska fariistaan tusbaxay qaataan son bilaaw laha atay saaxiibay mid kale oday yar oo macsar laha soo qabsan lahayd أنا والله بلا قونا أي معصرة وحلا كلا سيما قانا لكن حاول ملينا وحبضنا وحد دقيسة ما ملين يدب عصرة ملينا قفية ما هي أنا قو 10 ذي هرا قبتها قفية وقعنا كوتاي يا أوليف أويل كسعتها معصرة هاشتاج والله حلقة دو عصر وسوب حي فرست بيبي يقول سالها 2019 ما شاء الله dadka waxay jireen naahorta waxa ka cabsanayna cunug dab casar weeg inaa dhasho wallahi waa jeclaa ninkaas adiga habareeraysa u jeclaa hay waa America iyo waxa kala joognaa Europe xilliga hadda markay ayaga u tahay ma aragtay habeen xilliga dambe markay u tahay anaga waaga noo soo bariyay Soomaa waa bariyay noo tahay waran opposite la isku yahay waa sugooya aniga maxaa la soo jeedaa dab casar suga karaan joogay ilaa labada duurnimo ku soo aadaysay marka live kiisa Facebook marxuu